waa kaba maasa oo asala sida hawla socdaan ciyaala gadhaydu yaa jog jogaabu jog ciyaala gadhaydu waa kabi ciyaala gadhaydu weliba asal masari saa ula socda ciyaala gadhay yaa waa kaba wanaagsan oo maasa oo laydiin soo xulay yaa markaa sidaa ula socda ayahay qiimahooguna wuu ku raali gelinaya markaa sidaa iyo taabasho wacan waa kaba laga yaabay jog jogaaba jog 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 keen lahaana waxay lahaa jog jog jogaaba jog waa kaba haad arkasaan waa special xaggana eega xaggan kalena gugurogo waa kebiguguna waa maas xaggana soo ma arkasaan kuwa xaggana waa arkasaan xaggan kalena waa arkasaan waa kaba maasa markaasaa ula socda.